Fishinka RTN TV waxa uu ka qayb galay isla markaana u kuur galay arooskii qarniga ee hadda saacadda hadii aynu eegno waa 12:00 badhka habeenimo saacadda geeska Afrika waxaanu ku suganahay deegaanka gogol wanaag ee ka tirsan gobolka Gabdhood gaar ahaan degmada Aroosay Dawadayaal waxa halkani ka dhacaya aroos aad iyo aad u qurux badan oo ajiib ah kaasi oo 19 jirkii labada dumar Halmar wada aroosay waa Ismaaciil, Samsam iyo Nuura hadaba arooskani ayaanu jecelahay inaan u kuur galo isla markaasina bal arooskani qarniga lagu tilmaamay ee iyagu dhalinyaradaasi iskuursaday waa 19 jir 17 jir iyo 18 jirkaas aroosay waxaan jecelahay bal arooska iyo labada aroosadood ee halka mar la wada aroosay oo caawa ay u tahay habeen koodi labaad isla markaasina loo yaqaan gaafka inaan u kuur galo een waxa jira iyaguna dadweyne aad iyo aad u tiro badan oo iyaguna ka soo qayb galay een gaafkan isla markaasina meelo fogfog kala yimid oo iyagu halkan ciyaaro kala duwan isku dhaafsanaya een aqalada aad arkaysaan waa labada aqal ee lagu kala hoyn doono een labada aroosadood ee halka mar uu Ismaaciil uu wada gursaday een waana aqalada loo yaqaan laba dariyalaha waxaan jecel arooska labada aroosadood iyo waliba ciyaaraha kala duwan ee meesha ka dhacaya inaan u kuur galo waa hagaag adigoo 19 jir oo aad u daayar ayaad een ragi kala dhaafto bayno oran karnaayo een maxaa ku suuragalay inaad kalsoonida intaaga yeelato een inta leegad labada dumar kooda gursanayso waxay suurtagaliyay labada gabdhood oo sheekaysan jirnay marka wada sheekaysigii madba wada sheekaysanayna wada sheekaysigu xilligaas gursanay gaadhay labada gabdhood waxan ku keenay inaad isgursano saddexdu waa sugeen ayo sugaashii bi gaadhay xilligaas guursanayna markii ay gaadhay waan mid soo horkaxay ayo mid soo horkaxayntii waadana tii kala igu kaliftay soo kaxayntii soo kaxayntii waadana idana soo kaxaystay een waa hagaag labada gabdhood ma midkood baad hor baratay ma hal mar baad wada baratay een bal anaga iyo daawadayaasha ayaan jecelay inaad qisada si fiican aad noogu sharaxdo hal mar baan wada bartay ayo markii hal mar aan wada bartay saasan u wada xireynay halkeed ku baratay google lag een gulaag markii ku bartay halkii ka wada xireenay wada xiriirkan markii saa isku guursanay marka iyagu miyay hore isku yaqaaneeno een adigu sheekaysigaad la sheekaysatay ka hor iyaga wax een aqoona een oo ka dhaxaysay miyay jirtaa arday baan u dhayn saddex bilood ah ayay isku arday baan halkii ka wada xireenay ayay markii ka wada xireenay dusa u heshiinay saddexda ku heshiinay ayay heshiiska waan soo wada galnaa saasan isku guursanay waa hagaag labadaada een xasadii aad magacyadooda noo kala sheegto een bal noo sheeg Samsam Maxamed Daahir iyo Nuura Maxamed Cabdulle saasan waa xilal Samsam een maxaa een Maxamed Daahir iyo Nuura Maxamed Cabdulle saasan waa xilal waa hagaag een nin dhalinyaro baad tahay maxaad ugu tala gashay een hal qoys baad hal mar wada yagleeshay oo waliba laba gabdhooda een maxaad ugu tala gashay ka kalsooni ahaan iyo waxyaabo kale oo kale kalsoonida anaa isku kalsoonaa igu ugu kalsoonaa yaa kalsooni ma isku kalsoonaa saddexda isku kalsaan is guursano saasa kalsoonida haye markii aad doonaysay gabdha aan aad reerahooda ka doonaysan ma jiraaneen wax caqabado oo iyaga reerkooda kaaga yimid may may jiraa saasumaa en iyagu kasoo guurkan aad wada guursatay ma yihiin dad isku faraxsan oo en wada qoslayo oo wada sheekaysanay mise midba gaarkeeday u aamusan may wada qoslayo isku faraxsan aad isku faraxsan aad iyo aad isku faraxsan
ee inta badan ragga waxa lagu xantaa inaanay ka soo bixin kalsoonida qoysnimada oo xoga xaq u yara janjeersamaan ee taama laga yaabo inaad iska jirtaa adigu ay taal gaba yaa ina aan ma sidii loo doon xayne sax yaa taas ku leeyahay ma jiraa jadwal kaaga qorsheysan oo isleedahay ee aad labadooda ku kala hagtid ha ay jadwal ku de aqal baabi baad galeysa Nuura maxay Cabdullaahi Nuura bal waxaad nooga sheekaysaa dareenkaaga iyo jawigaaga habeenkan caaway ku tahay habeenkii labaad ee geefka jawiga aan ku faraxsanahay Samsam maxaa daar Samsam da'daadu waa imisa jir 18 18 haye ka waran xafladahan iyo arooskan iyo xaajigiina cusub bal ka sheekay jawigaaga walaan aan ku faraxsanahay labadeedu haye raali baan ka nahay anaga ku heshiinay haye aan ku faraxsanahay habeenkan noo laba sagal mustafa xasan nur rtn deegaanka gogol wanaag bacusiyo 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 inta hada